وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وغائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، مضني يا مروين marka ugu horeysa munaasabadan qiimaha badan ee Soomaaliyo dhan laga xusayo uguna fadhiisa macnaha aad u weyn, waxa ugu horeeya isku fareyna kulankeena qiimaha badan quruxda badan waa Ilaahay cabsidiisa. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmahayaa cabsida Ilaahay. Xaalad kasta oo aan ku sugannahay inaan Ilaahay ka cabsanno, awaamirtiisa u hoggaansanno, ayaan isu dardaarmaynaa. Intaa kadib, munaasabadan qiimaha badan leh, munaasabadan sharafta badan leh, kuma imaanin dheeldheel, kuma imaanin ee waxay ku timid dhab 1 Luulyo, maalintii sharaftii Soomaaliya ay soo hoyatay weeye, meel walbay joogaan, ha noqoto Soomaalida koonfureed, ha noqoto Soomaalida waqooyi, ha noqoto Soomaali galbeed, Soomaali Jabuuti, shanta Soomaaliya laysku yiraahdo habeenkii ay sharaftoodu soo hoyatay weeye, xornimadu u soo hoyatay oo guushu ay raacday, habeenkaas marka dabaaldega Soomaaliya looga dabaaldegahayo, waxay ku tusinaysaa qiimaha ay u leedahay. Waxaa qadarin mudan Allaha qaadirka subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo qadarinaynaa dhallinyaradii wanaagga badnayd ee u soo halgameen xorriyadda Soomaaliya iyadoon aysan helaynin wax tasiilaada, aysan helaynin ay u kaashadaan arrintaas. Maanta tasiilaadka jira, waxyaabaha la adeegsado sida isgaarsiinta oo kale, diyaaradaha iyo baabuurta oo kale, iyadoo marka aysan adeegsanaynin, yaa waxay soo hooyeen xorrimadii Soomaaliya, waxayna ku soo hooyeen niyad wanaag. Niyadoodii wanaagsaneed wixii ay ku gaareen oo Soomaaliya gaarsiiyeen, yaa Soomaaliya meel kastay joogto u dabaaldegaysaa. Dabaaldega sharafta leh oo aan ku xusayno ficilkii walaaleheen, ficilkaasoo kale gaaray Soomaaliya, wuxuu rabaa gacanta in lagu hayo. Wixii tagay waa tageen, raggii iyo gabdhihii soo maray ayayna la tageen. Waxa soo socdana waana wax naga maqan oo qayb ah. Waxa hadda aan joognaa waxay naga rabaan inaan ku adkaano oo aan ka dhabayno oo Soomaaliya aan ku matalno. Soomaaliya, habeenkan 1 Luulyo waxay u dabaaldegahayaan xorrimadoodii. Ay wada xorowday Soomaaliya 26-kii Juun oo aan soo dhaafnay,
ayadana waxaa loo dabaaldegay xornimadii waqooyigu uu xoroobay. caawana waxaan u dabaaldegaynaa markii calanka Soomaaliya lagu midaysan yahay ciidda laga kortaagay. waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay in la celiyo oo si xoog badan loo ceshado loo ilaashado ayuu u baahan yahay. inaan ilaashanno aan u diyaar garowno, aan ku ilaashanno midnimo, aan ku ilaashanno cududeenna, aan ku ilaashanno calafkeenna, si ciiddeennu u hagaagto. ilaahay wuxuu siiyey Soomaaliya tarawaad fara badan buu siiyey, hodantinimo fara badan buu siiyey. waxaa la siiyey hodantinimada xayawaanka ay hodanka ku yihiin, xoolaha ishkinka ay hodan ku yihiin, waxay hodan ku yihiin abuurka ardada zaraacada, waxay hodan ku yihiin jawiga hawada macaanka badan oo ilaahay siiyey, waxay hodan ku yihiin buuraha macdantu ay dhex jiifto, waxay hodan ku yihiin badda. dhan walba Soomaaliya hodan bay ku tahay. waxay rabtaa hodantinimadaas dadkii inta garta aqoontooda ummadda ugu nacfin lahaa oo ummadda ku dheefin lahay baa la rabaa. waxaan leenahay oo halkan baaq uga jeedinaynaa caawa, caasimadda galmudug Soomaaliya waxa danta u ahi waa midnimo. waxaan leenahay qof kasta oo caqli leh oo ka shaqee Soomaaliya inay midowdo, inay la midowdo deriskeeda, inay walaalahooda deriska ah deris wanaag kula dhaqanto, iyadoo midaho gacmaha is haysata, inay deriskeedana deris wanaag kula dhaqanto ayaan ugu baaqahayaa. galmudug oo caasimadeedii caawa aan ku dabaaldegayno, iyakana waxaan ugu baaqayaa inaan gacmaha isqabsanno, aanu midowno sidii dalkeenna aanu dhisi lahayn, sidii dadkeenna aanu horumarin lahayn, sidii cadowga shabaab aan isaga kicin lahayn, dadka ay dul saaran yihiin aanu xorayn lahayn, qalbigeenna iyo qaalabkeennaba aan isugu geyno, aanna u midowno, maskaxdeenna aan shiilno sidee baa cadowga la soo adeegsaday iyo dibadda laga soo adeegsaday, oo annakii owlaaddii dhexdeenna ku dhalatay ah maskaxdii laga xaday see maskaxdooda u soo celin karnaa, see ayaka u badbaadi karnaa, ummaddana uga badbaadi karnaa. waa in aan ku fakarno caqli iyo cilmi baan isugu geyno, waayo cadow waa isku baabi'inahayaa. Soomaaliya oo gobolna afkaar qaldan ku shubay, gobolkii afkaarta qaldan lagu shubana gobolkii kale uu baabi'inayaa. marka waa inaan garannaa meesha nala ka galay, waa inaan garannaa, waa inaan isu kala goynaa. markaas qola kuwaas daaweyda iyo quwa kuwa soo diray qola difaacda inaan isu kala goyno ayaa dhab ah. waxaan leenahay marka Soomaaliya ha noolaato, midnimaha ku noolaato, horumarha ku noolaato, galmudug ha midowdo, horumarha ku noolaato ayaan leenahay. waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa midnimo, waxaan isku boorinaynaa kala dambayn, waxaan isku boorinaynaa horumar. waxaa soo dhowaaday waqtigii loo istaagi jiray calanka saaridiisa saqda dhexe. intaas ayaa ku soo koobahayaa. wabillaahi tawfiiq.